magalada Hargeysa habeenimadkii xalay ha waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay isla markaana lagu abaalmarinayay shaqaalaha weynaha isbitaalka Dr. Ismaaciil Speciality Hospital oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaalla magaalada Hargeysa. munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, dhaqaatiir, mas-uuliyiin, marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu soo casuumay, iyo shaqaalaha weynaha isbitaalka Dr. Ismaaciil Speciality Hospital. ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha isbitaalka Dr. Ismaaciil Speciality Hospital mudane Cabdikariin Cismaan, maamulaha guud ee isbitaalkaasi Dr. Cabdirashiid Dr. Ismaaciil, aasaasaha iyo sidoo kale mulkiilaha isbitaalka Dr. Ismaaciil Speciality Hospital Dr. Ismaaciil Cali Aw Jaamac, waxaana ay ka sheekeeyeen marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray isbitaalka iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee uu bixiyo. xafladan qiimaha leh isugu nimid maanta, ujeeddadeedu waxay daaran tahay inaynu u mahadnaqno shaqaalaha weynaha isbitaalka guud ahaantii, gaar ahaanna aynu dhiirigelino kuwii dadaalka sanadkaa sameeyey. isbitaalku sanadkii u dambeeyey wuxuu ku dadaalay iyo sanadihii ka horreeyeyba inuu ka haqabtiro bulshada reer Soomaaliland dhammaan adeegyada lafaha. isbitaalku iminka wuxuu ka kooban yahay lix dhibaarmano waaweyn, dhibaarmanadaasoo kale ah qaybta bedelidda miskaha iyo jilbaha, qaybta dhaawacyada lafaha, qaybta dhaawacyada dadka kasoo gaadha sportska, sidoo kale qaybta la yidhaahdo spineka ee dhaawacyada laf dhabarta soo gaadha. sidoo kale isbitaalku wuxuu iminka adeegyadu inoo qabta kamida qayb la yidhaahdo plastic reconstructive oo dalkeenna meel lagu sameeyo kale aanay jirin, oo ah in la dayactiro ama qofka juguhu soo gaadheen ama gubashadu soo gaadho. haddaba isbitaalkan Dr. Ismaaciil Speciality Hospital muddadii sanadkii u dambeysay 2022-kii wuxuu adeegay dad ku dhow tiradoodu tahay 11,207 qof. sidoo kale isbitaalku wuxuu operation u sameeyey ama qalliin u sameeyey dad tiradoodu dhan tahay 722 qof oo dhammaantood successful ay noqdeen ama lagu guuleystay. sidoo kale isbitaalku wuxuu kabniyo u sameeyey tiro dad ah oo 939. haddaba waxaa soo adeeg iyo waxaa soo shaqaa cidda qabatay mudnaanta lihimaaha maamulka ee waxa weeye shaqaalaha weynahan hadday qayb kasta yihiin. muhiimaddan xafladan maanta u qabannay waxa weeye inaan guud ahaan shaqaalahan idhaahno waad mahadsan tihiin, 123 waad mahadsan tihiin. mar labaadkana waxaa mahadda iska leh Dr. Ismaaciil Cali aabo oo suurtageliyey in maaragtay isbitaalkeenna uu hunkamo adeegyada maaragtay aynu bixinayna dadku ay ka faa'iidayaana laga hirgeliyo. intaa markaan ka gudbo, kolay xafladu waxay daaran tahay, waa xaflad loo qabtay shaqaalaha weynaha, shaqaaluhuna nurse run maaha wax weeyaan. intaan sheegay waxyaaba aan ku faano waxaa ka mid ah isku duubnaanta shaqaalaha iyagu u leeyahay oo aanu u naqaano teamwork. waxyaaba badan baa noo hirgalay intii isbitaalku furnaa. waxaanu ku dadaalnay inaanu iska ilaalino inaanu dibaarmano kala galno ama aanu waxyaabo kale ku mashquulino dhakhaatiirta iyo shaqaalaha. waxaanu focuska saarnay inaanu hirgelino adeega musculoskeletal care-ka, murqyada iyo lafaha iyo seedaha iyo waxyaabaha. lix adeeg baa u muhiimsan oo mid waxa weeyaan qaybta jajabka, bedelista jilbaha iyo miskaha, qaybtii ciyaalka oo kolley aragteen tusaale oo xanuunadan ciyaalku kusoo dhashaan iyo qalloocyada iyo waxyaabaha toosintooda, spinekii ama dhabarka oo isagana aanu imika hirgelinay. waxaa ka mid ah plastic surgery-ga oo dalkeenna ma jiro dhakhtar plastic surgeon-a, waxay keeni jirtay inaanu dadka u dirno dibadaha isbitaalada alert iyo meelaha dis ku yaalla ayaa u sokeeyey in halkaa maaragtay aanu iyadana tiimkii ugu sarreeyey isbitaalka aanu dhiil la galno ay noo yimaadaan. horta shirkan umaan naa qabanin inaanu cisbitaalka ammaano iyo shaqadayada ammaano. waxa weeyaan waajib baa ina saaran
hospital kan wax mas'uuliyad ka weyn baa duu yaa naga saaran dalka hadaa deeqto anigu horta background-keyga baan dii sheegaya runtii dalku dadku xaq weyn ugu leeyahay anagu dadka yaga hore wax bartay dadkan dollarka wax ku bartay ma aanan ahayn rag asa ayaga marqaatay odayaasho dhan way garanayaan waxa ilaahay lagu mahadiyaa inagu dadkeenu waxa sheegay inay wixii hore caayaan ay wax dambe amaanaan dawladdi hore Soomaaliya waa la caayaa laakiin waxba qabteen anagu waxa weeyaan lacag aanu bixinno wax noogu dambeysay malcaamadii oo weyn soo saddex shilin aanu bixin jiray iskoolkii hoose iyo ka dhaxay iyo secondary-ga iyo jaamacadda iyo takhasuskii Yurub intaba bilaash baa wax nagu baray 77-kii waxa weeyaan 5-4 sano ayaan dhaqtarnimo ku shaqaynayay alxamdulillah wal xoog baanay halkan kuma eekin waxaan imanka wadaa macatuulayaasha waxaan nagu qaban karno hadda waa ka agaasimuhu alaab buu diyaarinayaa bil dhaweyd daroor oo kale kilinika waan u yar baxnay cusbitaal daroor oo aada u dayacan baan soo marnay qalab baan u diyaarinaynaa sariirihii iyo qalabkii waa dadkeenni weeye meel kastoo dadku dayacan yahay waxaan u diyaarinay sariirihii alaabtii shaybaadhka oo dhan alaabtii caynka kuwii shaybaadhka kuwii umulaha sariirihii shaqaalaha waxaan ku ammaanayaa shaqadooda wanaagsan ay qabtaan shaqada wanaagsanna waxa u number one horta inuu xiriirkoodu wanaagsan yahay oo aan conflict jirin iyo inuu nidaamkooda maamulku wanaagsan yahay dhankooda iyaguna waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah bukaanada kala duwanaa ee loogu adeegay cisbitaalka Dr. Ismaaciil Speciality Hospital dee tusaale waxaa ugu filan awalla chiefka kaayada laga qaadayay imikana waa aniga iska socda alxamdulillaah ma hadda waxa iska leh ilaahay marka labaadna waxa iska leh cisbitaalkan Dr. Ismaaciil runtii aad iyo aad imika waxaan qalaa muddo 7 bilood dee imika xanuuni ma hayo kaari ma hayo dhutusi ma hayo alxamdulillaahi rabbil caalamiin aad iyo aad yaan wacanahay dadka kalena waa ku gubaabiyaa inay yimaadaan dhakhtarka Dr. Ismaaciil wixii jilbaha iyo miskaha iyo lafaha kalaba ka cadilan aad baan ugu gubaamiyaa qaar baa igala soo xiiray garowe oo aan ku yidhi kaalada Dr. Ismaaciil waxaan umaa inay soo socdaan anigu waxaan ahay xamdeer hooyadeed xamdeer halka waxaa loogu qabtay hawl muhiima xamdeer waxaa qalloocday lug waxaan i qalloocday imika muddo 5 sano ah xamdi waa 8 jir markay ahayd 2 sano ayuu qalloocaas ku soo baxay bacdigeed xamdi waxaa la maray dhakhaatiir fara badan warbixino kala duwan aad fara badan oo layga siin jiray heer waxaan gaadhay markii dambe aan geeyey ilaa adiis qalliinno fara badan nigalaysaa laga sheegay anigoo ilaahay tala saaranaya haddana waa soo celiyey ilaahay wixii ii qadaray subxaana wa tacaala inaan la soo xiriiro dhakhtarka Dr. Ismaaciil bacdigeed maalintii u horreysay markaan keenay in la kormay Dr. Luul jawaabtiisii waan ku qanacay ilaahayna wuxuu ku dejiyey qalbigayga dabeetana go'aan waxaan qaatay inaan dhakhtarka inantayda dhigo qalliinkana halkaa loogu sameeyo alxamdulillaah ilaahaynuu igu guuleeyey imika waxay qalan tahay muddo 2 bilooda birihii waa laga saaray lugteediina qalloocii uu ka baxay waanay socotaa ilaahay baana mahadlay ilaahay mahadiisa ka sokow waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha dhakhaatiirta iyo maamulka dhammaan cisbitaalka waxaan leeyahay halkaa ka sii wada bulshooyintana waxaan ku wargelinayaa ciddii dhibaato xanuunada lafaha qabta siiba caruurta inay soo booqdaan cisbitaalka geesooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay marti sharafti kala duwanaa ee ka soo qayb gashay munaasibaddaasi waxaana ay bogaadiyeen xafladdu shaqaalihiisa u sameeyay cisbitaalka Dr. Ismaaciil Speciality Hospital waxaa mudan in loo mahadnaqo shaqaale weynaha cisbitaalka Dr. Ismaaciil Speciality Hospital waxa gartay wanaagooda cidii ay la shaqeynayeen ama ay u shaqeynayeen horta Allah idinku asturo hawsha ummadu haysan waxaan noo sheegteen kiisaskii cisbitaalka soo gaaray percentage kan arkay 99% in ka badan inay successful noqdeen wa ilaahay mahadi waxaan filayaa shayada saamaxay inay ka mid tahay koow wa team work iyo isku xidhnaanta Dr. Ismaaciil Speciality Hospital waxyaabaha lafaha maadaama cisbitaalku
ومددر تاريخ لها إن كمنين كيلا فها يقلين كود يكشقين تود إن وحيابها كلا كسو حران أما أسو دو أما سيون حرير ولاله إن يكنا لغو صوتره وحارنتي عدوك فرحسان هاي وحبادن أوغاقا لقرشي مانتا إني سور تقلان أديجيدي إني كينان إني إنو كينان دخاتير Soomaaliya oo aq maartay cilmi iyo professional oo maartay shaqadooda ka adag iyo sidoo kale dhaqaatiir ajaanib ah waana tamaanta halkan waxa runtii aad farxad u ahayd cusbitaal dadkii uu u shaqeeyay adeegiisa raalida ku noqday habbi ku noqday ku ladnaaday ilaahay ku ladneeyay ay lab dabaal degayaan oo ay la farxayaan runtii yaduna waa maaragtay waa darajo kale oo aan ganacsiga Soomaalidu gaarin ee marada hajatan maamulkiinu uu ku faanayaa alxamdulillaah rabbil caalamiin oo macnihi ee waqtiga idin siiyay ee gartay inuu shahaadooyin idin siiyo idin maamuso kaneego intii aan ka ogaan dhaqtar Ismaaciil waxa jirtay waqtiyada kamid oo maanta waxa soo facility oo meesha yaalo oo horumarka iyo fikirka iyo siyaasada daktarka uu ku timi iya gunta ayay maanta ay sanay iyo waxa soo dhanool dalkan markii laga qaxay ee dhibaatooyinka badan ka dhaceen ee dawladdi burburtay wuxuu aha badbaadooyinkii kaalinta mugula ka galay xilli aan qalab iyo alaab iyo farsamo iyo gacan midnaari jin xilliyadii dhibaatooyinku dadkeena gaaray dhaawacyadu gaaray iyagoo aan haysan cusbitaalo iyo meel lagu keel gareeyo Dr. Ismaaciil wuxuu kamid ahaa dadkii la soo tacaalayay Ilaahay mahadiina geed hoosti iyo guriba ugu shaqeynayay umadiisa xafladda tan qiimaha badan leh ee Dr. Ismaaciil Specialty Hospital farxad weyn bay tahay in caawad kala soo qayb galo tacabkii iyo mirihii oo dalkan iyo dalkan uu qabtay walaalayaal caawa halkan isku meelan iman inaynu aad iyo aad urunti u ammaano waxaan uga sheegno Dr. Ismaaciil Specialty Hospital waxa hoggaan tusaaleen iyo tusaale noo inoogu filan dadka bukaanka ahaa ee halkan ka hadlayay ee iyaga oo xanuunsanaya yimid maantana Ilaahay caawa halkan ku simay iyaga oo caafimaad qaba oo lugahoodii ku socda inuu xafladda tan iga la soo qayb galaan waan dareemi karaa waaruntii shaqaalaha caawa halkan fadhiya hawsha ay gacanta ku hayaan hawl weyn weeyaan ilaahin agtiisa insha Allahu aad ashar keelisaan adduunyadana inta joogtaan dadkiini iyo dadkiini aad u adeegsan ilaahaydiki xirfadda caafimaadku waxyaalaha ugu hawsha badan ee maanta dunida xirfadii ka jira isbitaalka waxaan oran karaa waa isbitaal kaliya ee gigi Soomaalida oo dhan ay degto looga yimaado taasina waxa kasbatay oo runtii adeega aad haysaan iyo dhaqtarka laftigiisi oo 54 sano dhaqtar ku dhex jiray mihnad caafimaad maanta Soomaaliba uu ku yiri mala inta nool waxana filaya caawa cid loo xafladeenaya intaas oo dhan waqti loo luminaya oo loo huraya waxa weeyaan shaqaalaha isbitaalka oo runtii loo gartay intoodii dadaashay ee waxtarka iyo juhdiga dheeraadka muujisay in loo mahadnaqo runtii waa wax weyn idinka caawa xafladda leh idinkaan idinka xafladiisannay idinkaan ku hambalyeynaynaa ugu dambeyna waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu gudoonsiiyay shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadkii tagay 2022 ee isbitaalka Dr. Ismaaciil Specialty Hospital Ibraahim Chokar CBA TV Hargeysa.